بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا كورس كيني بيولوجيكا فوانكا جبتر كوباد بان كتبني عشر كان كي كوري وحن سوقا دا نوحي لورنتي تيشيوغا عشر كيني ما انتو حن كبلاوينا أورغان أورغان كوا محي وكان دور قاعدة دور ديفنيشن باي نوغرا ميت كميدان قاعدانينا is the group of tissue waa koox nudaa working together kuwaas oo wada shaqeynaya to perform si ay u sameeyaan different function shaqooyin kala duwan tusaale ahaan eye indhaha waxa laga helaya koox nudaa ana waxa laga helaa afar tinoo ee nudaa oo shaqo gaar ah qabanayaan oo de arag gaar ah tusaale ahaan dhigta afar tin nudood ikin laga helaya ayaa laga helaa laakiin waxay qabanayaan shaqo gaar ah oo maqalkiya organ system ama system iska jirka bilaadanku waa 12 waxaan ka made up waxaan ka sameeyseen of group koox of related organs xubno wada shaqeynaya that work together kuwaas wada shaqeynaya waa xubno xiriir wada leh oo wada shaqeynaya tusaale ahaan waxaa kamid ah integumentary system abdiska maqaarka skeletal system muscular nervous system iyo wixii aan inta ahayn waxa ku xiga marka organ systemka noolaha ayaan marka bilaabnaa alga cell banka soo bilaabnaa ama chemical organism noolu noqdo jira an individual human qof kasta waa organism animal xayawaan kasta bacteria hado bila aadan hado wuxuu doonaa waa organism plant dhirtu waa organism made up adba organism isku waxay ka sameeyeen all of the organ system du bila aadan yahay system iskiiba isku soo tagay oo way together system iska isku soo tagay way wada shaqeynaya to sustain life si ay u wada noolaadaan plants dirtu an animal cells iyo unugyada xayawaanku have similar jobs to do shaqooyin isku mid ah qabaneen tusaale ahaan unuga mitochondria laga helay plant cell shaqada qabanaysa tamar bay soo saarisa ta animal cell laga helayna tamar bay soo saarisa they take in food unugyadi plants ama animal cell ku jiraan cunto wada qaadanayaan release energy tamar bay soo deynayaan get rid of waste qashin ayay iska saarayaan grow unugyadi waxay ka simay way wada korayaan reproduce unugu kiisa ka dhinta ee halka ka baxa tusaale maqaarkeena kale unugyada ugu sare way dhintaa kulba unug baa bedela taas oo ugu bedelaya ama way dhalanayaan bay ugu dhow however si kasta ha ahaato unugyadu are not the same haga structure isku mid ma laakiin shaqada ay isku mid ka yihiin haduu unugaas yahay animal cell ama plant summary from cell to organism yani nago ka bilaabayna structure ka noolaha unug baan ka bilaabayna ilaa to noole inta badan bugaagta qaar ba chemical ka bilaabo oo curiyaashi ba isku tagi atomiski atomisk markay isku taan protein space sameeya iyo carbohydrates iyo fats kuwa isku tagi cell by mane tissue ayaa ku xiga tissue waa isku tagi organ organiski waa isku tagi organ system systemisk markay isku tagi waxa imanaya organism koonka laba organism ba ku nool waa plants and animal organism classification of living things qaybinta noolaha aan sweedinina waa baxay classification what is the process waa habka of placing loo dhigayo and arranging loo habeynayo organisms noolaha into groups kooxo according to their iyadoo loo eegayo similarities waxay isku mid kaga yihiin and differences iyo waxay ku kala duwan yihiin isku mid noqda waa la raacinaya ii kala duwanaadana qolad marka group kooda ayaa lala doonanaya branch of biology qayb biology kamida consigned taasoo khusaysa with classification qayb qaybinta scholar waxa loo yaqaan taxonomy taxonomy baa la leeyahay taxonomy waa maxan
What's the science of classification? What science ka abla ablaynta? Identification, qaybinta. And nomina culture, nolihi in loo magac bixiyo. Significance of classification. Faa'idada qaybinta. For classification purposes. Ujeedooyinka laga leeyahay qaybqaybinta organisms noolaha are usually badanaa organized waa in loo nidaamiyaa into subspecies. Kuwa marka species ka hooseeya bakteeriyada kale waxay leedahay strain wax leh. Bakteeriyada isku strain baa tarmaysa. Species noolihii labyadda digiis hadday isku tagaan ubad keeni karo, ubad dhali karo, ubadkaasna ay sii tafirmi karaan baa laga isku species. Genera. Families and higher orders iyo kuwa intaa ka sii sareeya marka. To identify in la garto living organisms noolihii in la garto and place them dabeetana la dhigo into their correct groups inay kooxdii saxda ku yihiin in la garto dabeetana la dhigo. To understand in la fahmo the evolutionary relationship xiriirka tadawarka noolihii in uu dhalasho ku soo dhaco between u dhexeeya different organisms noolaha kala gedisan. To arrange information in la helo macluumaad about living organisms in order yani noolihii in laga helo marka macluumaad. It enables inay awoodi karaan biologists dadka ku takhasusay biolojiga to predict inay saadaaliyaan characteristics astaamaha of organisms. Asirkiirnan maanta halkaasan ku joojinaynaa.